بسم الله الرحمن الرحيم معي وعد فتاح بلهي وحن سليقينا بروغرام كيها فيسبوك سيدا داتك لساي بلركا لوغة سارو يوان كاها وليبا داتك آياتك وان فعيس وحوي داتك عوان كودو شنكون قاري اما كودو دو يهي وكول وليين أصحابت العصوب سيدا واقبل لهاين تسالحان انيقو كالي إلا كون قفو كودو دواد ايا ريكوستيك تاقين ولول بدن بيوهي سيدا متقانا dadka oo kala soo ciilaha dadkii xiwanadii xulmay ee wana saxda soo programkan wuxuu ku shaqeynayaa kaliya oo programka waxa la Facebook disabled friends remover baaraha marka wuxuu ku shaqeynayaa Google Chrome hada isticmaalaysaa ku shaqeynayaa marka simply Google Chrome ka waxaad tagaysaa settingka extension iska tagaysaa meesha ku qoran tahay ka badan halkan get more extension is ayaa dooranaysaa si fudud ba halkan oo kale ku geeyay halkan waxaad search ku qoraysaa Facebook friends disabled friends maran ku qorno aniga already ugu dubayay laakiin waa kan ani hada xulay rate it adiga waxa ku saaray art chrome ayuu ku saaray marka hada ku dhufatid halka waxa ku dhufansa aniga added already weeyay wuu ugu daray waa kan wuu ugu jooga added and art chrome dhaysa oo shaqeynaya kabaadi okay dhaysa kabaadi waad xiraysaa oo soo fureysa browserkaaga intaas waa habka ugu fudud ee aad ugu soo duubi karto programkan marka ugu ku soo dubtid maxaad samaynaysaa halkan ayuu ku imaanayaa haduu halkan ku imaan waayo halkan laga yaabo inuu ka disable gareysan yahay enable barahaysa haduu disable yahay saas oo kale ma muuqanayo marka enable ayaa leedahay hadda dadka iga soo darsaday aan wali aqbalin waxa weeye 812 qof waxaa laga yaabaa adiga inay 10,000 ama 5,000 ama wax ka badan ba ku sugayaanba shinta kuna ka buuxo marka dadka wuxuu ka saarayaa disablerka marka haddaad profilkayga tago waxaan ku dhufanayaa waxa la dhaho page unbaa tagaysaa ama profilkaaga kabacdi calaamadaas ayaa ku dhufanaysaa remove disabled accounts ayaa dooranaysaa hadduu kuusoo bixi waayo refresh ayaa sameynaysaa refresh markaa sameysid mar labaad ku celi madaxa yar baa ku dhufanaysaa geeska kabacdi wuxuu ku saarayaa remove disabled accounts wuxuu soo qorayaa hadii aad walba ku saxsan yihiin waakin oo shaqadii ayuu xagga hoose ka wadaa aniga 4983 bay ugu dambeysay haddeer oo igu jirtay marka abaa markan joogo waa refresh karanaysaa refresh ayaa dhaysaa haddeer wuxuu marayaa 4986 waxa uu saaray ilaa 7 qof uu saaray baan filayaa saas uu sii wadayaa mar bacdaan markaa joogtid refresh kare abaan markaa joogtid waxaan samaynaynaa refresh marka si dambeysa wali waakan ba sii qoraya markuu shaqadiisa dhammaysto wuxuu ku soo qoraya inta qof uu saaray laakiin haddeer waxaan ku dhufanaynaa refresh si aynu u tijaabino balintu saaray wuxuu ka soo qaaday 4983 hadda wuxuu marinayaa 4942 mar walba refresh ayaa sii sameynaysa refresh inta uu shaqada hayo mar walba refresh ayaa sameynaysa marka ugu dambeysa wuxuu ku soo saarayaa inta qof ee markaa uu saaray totalkooda da refresh sameyno 4809 ma maraya already wuxuu saaray 99 qof wuu dhameeyey wuxuu saaray 155 qof ayuu saaray hadeer facebookaygu waa nadiif ilaa 200 qof ayaa yaalay.